waa markale iyo barnaamijkii galka taariikhda yaan maanta idiin wadaa waa abwaankii weynaa cusmaan yuusuf keena diid kaga bogo barnaamijka maanta cusmaan yuusuf cusmaan yuusuf kennedy cusmaan waxa uu ku dhashay ceelhuur sanadu markii ay ahayd 1899kii cusmaan aabihii waxaa la oran jiray yuusuf cali oo ku magac dheeraa kennedy yuusuf cali waxa uu ahaa aasaasihii saldanada hobyood wuxuuna ku dhashay caluula 1807dii wuxuuna ku dhintay hobyo 28dii bishii sagaalaad 1911kii cusmaan caruur badan ayuu dhalay inta yaraanta ku dhimatay marka laga reebo waxay yihiin 21 wiil iyo gabar waxaa hadda nool axmed iyo caydirus xagga midabka cusmaan waxa uu ahaa maariin dhiigfuran waana lixaad weynaa sidoo kale cusmaan haddii aa ku ogeyd gabyaa oo keliya ma ahayn haddaba waxa uu ahaa cusmaan gabyaa hal abuure qoraa bare hogaamiye iyo alife cusmaan waxaa si fiican loogu xasuustaa qoridda farta loo yaqaano cusmaaniyadda intaas waxaa dheer cusmaan wuxuu qoray bugaag badan oo cilmi iyo diin iyo maaddi isugu jira kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah samaynta farta soomaaliga bugaag juqraafiya cilmulfalag saynis gabayo iyo taariikho iyo kuwo kale cusmaan yuusuf kennedy waxa uu ka mid ah halyeeyada u reebay ummadda afka soomaaliga ku hadasha sumad iyo dhaxalgal qiimo leh wuxuu sannadkii 1920kii soo alifay far xuruufo dhammaystiran oo kaabi kara in lagu qoro af soomaaliga fartaasi waxay ka mid tahay furihii u horreeyey oo qof soomaali ahi alifo waayo aqoonyahanadii kale ee ay ka mid ahaayeen sheekh yuusuf alkownayn awbarkhadleh sheekh aweys ibraahim bin cabdallah mayal waxay ku qori jireen farta carabiga la af soomaaliyeeyey oo waxay adeegsan jireen farta carabiga waxaa kale oo far gaar ah soo saaray sheekh cabdiraxmaan sheekh nuur oo isna far gaar ah lahaa fartaas uu cusmaan yuusuf kennedy soo saaray waxaa la yidhaahdaa cusmaaniya haddaba cusmaan yuusuf kennedy waxa uu geeriyooday sannadu markii ayay ahayd 31 bishii 8-aad 1972.